قيا قوله وزير الصومال أن شمال محمد شمع عيب بورد كما قال الله سبحانه وتعالى دبو دوسي يضيع تلقو وضو هم دوي كدن بير دسمي سعودي بقى الشضي إن دين تكذب أيو حقيا قوله وزير الحقوق بحيتي في أريل تيفي وحيابا أكو أركي سقو الشغين ملكي وراء دوكسي هوصر دحاء أبوردنا وحانا حد لغا دوسي دونا دوكسي سراء أبوردنا سقو وري بحي عدة بحينا سلقارها لغو دوسي بوردنا وحونا يري galabta waxaan soo booqday dugsigii hoose dhexe ee laascaano dugsigii boordarka aha ee dugsigan muddo badan bay ugu dambeysay ee dhowr ilaa 10 sano ka hor ee waxaan ahaardaydi markii dugsigan uu dib u xirmay oo la furay ardayda lagu bilaabay ee meeshaan hadda taageeray waxay ahayd booskii aan fadhiisan jiray ee maadaaba iskuulka intiisa kale ay ku jiray dad qaxootiyo ka soo qaxay dagaaladii soo kayay dadkii ka soo noqday ee dhulka ka soo guuray ee goobtan aan fadhiyo ee waxa ay class baan ku dhigan jirnay classkii shanaadkan markaa aha ee anoo ardayra ee ma jirin school habaysan ee ma lahayn kuraas ma lahayn meel wanaagsan oo la fadhiisto halkan ayaa waxaan noo olay jiray daasado ee alxamdulillaah rabbil caalamiin waad aragtaan galabta ee boqoshadaan aan ku yimid waxa ka socda dhisma aad u ballaaran oo sanadkan aan la socday ee oo dayactir lagu sameeyay schoolkan oo muddo badan ee xidhnaa ee waxaan hadda laga dhigi doonaa insha Allah markuu dhamaado dugsi sare oo boordarna laga dhigi doonaa ee berigi hore dugsi sare oo wuxuu ahaa dugsi hoose dhexe oo boordarna hadda laakiin sagaal boordar baa laga dhigi doonaa hadii la hedmo ee mashruuckan waxa filinaya oo maal galinaya SDF-ta ee waxa weeye horumarkan iyo dhismahan ka socda meesha ee waa intii xukuumadan uu hoggaaminayo madaxweyne Axmed Maxamed Maxamuud Siilaayo ee intii talada hayay ee uu dalka ka talinayay waxqabadkii la qabtay iyo hamigiisii ahaa in gobolada bariga gaar ahaan gobolka Sool ama Laascaanada aan ilaahdo in kor loo qaado dhismayaasha waxbarashada iyo dugsiyada wax lagu barto maadaama gobolkani uu gobolada kale uu ka dambeeyay siyaasadda madaxweynaha ayaa waxay ahayd in gobolada kan aad loo horumariyo la soo gaarsiiyo gobolada galbeedka oo wax badan laga qabtay waxaad moodaa inay dhabowday riyadii madaxweynaha oo wax badan ay ka socdaan oo mashaariic badan gobolka laga fuliyay deegaanka waxqabadkiisana insha Allah ama waxqabadkaasna la soo bandhigi doono dhaqso isagoo dhammaystiran waxyaalaha sababay in ay sidan noqoto oo xagga qadarta rabbi marka laga yimaado waxa weeye gobolkan madaxweynaha iyo xukuumadda uu hoggaaminaya in badan bay wax ka shaqeynayaan nabadgelyada culays badan iyo dhaqaale badan bay ku baxay meel wanaagsan bay maraysaa mana suurto gasheen maanta haddaan laascaano ama gobolka Sool guud ahaan nabad ka jirin in mashaariicdan xoogaale oo qiimaha badan leh in laga fuliyo taasaa sababtay in mashaariicdan ay fusho waxa kale oo mashruuca kan hadda boordka kulamaan cusbitaalkii weynaa Laascaanood Laascaano General Hospital oo isna dayactir lagu sameeyay in ka badan 17 dhisme lagu daray oo asagu laftiisuna gabagaba ah hadda sidaad aragtaan kan laftiisa ayaa gabagaba ah marka waxqabadkaas oo dhan waxa suurta geliyay madaxweynaha qaaliga Ilaahay waxaan uga baryaynaa caafimaad iyo cimri dheer baan uga baryaynaa inuu dambigiisa dhaafo aakhirana insha Allahu Ta'ala inuu ka waraabiyo oo naxariisto aad waxaan uga rabaa inaan halkan dad ku daro qurba joogta ama dadka deegaankan u dhashay reer Laascaanood waad aragtaan horumar badan baa ka jira Laascaanood wadooyinka la dhisay dadkii siday ganacsigooda u soo kacayo isbeddel badan baa ka yimid waxaan oran lahayn soo maalgashada dalka ku soo noqda hantidiina iyo maalkiina iyo naftiinaba ku soo celiya dalka ama Laascaanood ku soo celiya waxyaalaha marin habowga keenaya in aan dib u dhacno aan asaageen ka harno in badan baan ku mashquulsanahay insha Allah 10 sano baynu arrimaha dabada ka haynay oo dabada kaga jirnay in arrintaa ka waan tuuno oo wax iska weydiino oo la jaan qaadno wixii horumar iyo nabadgelyo ka socda deegaanka sidoo kale waxaan aan burinayaa dadka localka ama Laascaanood degan in ayana midnimada iyo walaaltinimada ka shaqeeyaan iyo nabadgelyada horumarkana ay adkeystaan salaam Farhan Maxamed Aydiid TV-ga Aerial magaalada Laascaanood